kulan waxaan dhamaantiin daawadayaal halkani waa Shakaal TV ku soo dhawaada warka fiidnimo aniga Xafsa Maxamed ayaa halkani idinka aqrin doonta hadii uu rabbi raali ku noqdo aynu ku bilaawneen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si cara leh u dhaleeceeyay baaritaan lagu ogaaday inuu si qaldan u maamulay faylalka sirta wuxuuna sheegay inuu ku dhibtooday inuu dib u xasuusto dhacdooyinkii nolosha ee muhiimka u ahaa warkani waxay noo soo diyaarisay Fahima Ibrahim madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si cara leh u dhaleeceeyay baaritaan lagu ogaaday inuu si qaldan u maamulay faylalka sirta ah waxauna sheegay inuu ku dhibtooday inuu dib u xasuusto dhacdooyinkii nolosha ee muhiimka ahaa warbixin la yaab leh oo fiidnimadii Khamiista Mr. Biden wuxuu ku adkaystay xasuustaydu way fiican tahay waxa uu ku gacan saydhay hadal uu ku xasuusan waayay markii wiilkiisii dhintay isagoo leh sidee jahannamo ugu dhiiraday inuu taas kor u qaado baaritaanka ayaa lagu helay Mr. Biden si uu ka ah loo hayo uu ku fashilmay faylal sir ah laakiin waxa uu go'aansaday inaan lagu soo oogin la taliyaha gaarka ah ee waaxda cadaaladda Report Jihar ayaa go'aamiyay in Mr. Biden uu si khaldan u xafiday dokumentiyada sirta ah ee la xidhiidha milatariga iyo siyaasadda dibadda ee Afghanistan kadib markii uu noqday madaxweyne ku xigeen warbixinta aadka uu kululee ka kooban 345 bog oo la sii daayay maanta ayaa lagu sheegay in xasuusta madaxweynaha ay leedahay cadooyin la taaban karo Mr. Haar ayaa wareysi la yeeshay madaxweynaha 81 jirka ah muddo 5 saacadood ah taasoo qayb ka ah baaritaanka la taliyaha gaarka ah oo jamhuuriya u magacaabay doorka qareenka guud ee Biden ayaa sheegay in Mr. Biden uusan dib u soo celin karin markii uu ahaa madaxweyne ku xigeen laga bilaabo 2009 ilaa 2017 xitaa dhowr sano gudahood markii wiilkiisa Bai uu dhintay 2015 shirkii jaraa'id ee habeennimadii Khamiista Mr. Biden ayaa si qiiro leh u weeraray tuduucyada shakiga gelinaya xasuustiisa dhacdooyinka runtii markii la weydiiyey su'aasha waxaan isiri ma ahayn hawlahooda xun ayuu yiri uma baahni qofii xasuusiya ayuu yiri markii Bio Bai uu dhintay bam gacmeed siyaasadeed oo loo ekeysiiyey warbixin shan shay oo ku jira warbixinta dokumentiyada qarsoon ee Biden waxa uu sheegay inuu dhexda uga jiro xallinta mashaakilka caalamka ah markii uu wareystay la taliyaha gaarka ah 8 ilaa 9 Oktoobar sanadkii hore waxaa sidii u qarxay dagaalka Israa'iil iyo Gaza baaritaanka ayaa sidoo kale la sheegay in Mr. Biden uu la wadaagay qaar ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ah ee buugaagta gacanta lagu qoray oo uu la wadaagay qoraaga xasuus qorka ah natiijadaas oo madaxweynuhu ka diiday madasha qareenka gaarka waxa uu soo gabagabeeyay inay adkaan doonto in laga xukumo madaxweynaha inuu si khaldan u maareeyay faylasha sababtoo ah maxkamadda Mr. Biden waxay u badan tahay inuu isu soo bandhigi doono xeerbeegtida kooxda qareenada Biden ayaa sidoo kale dhaleeceeyay hadalka la taliyaha gaarka ah ee uu ku saabsan xasuus la'aanta ka muuqata Mr. Biden booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay qabteen ajaanib ka tirsan Daacish booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Uweyn ee gobolka Bari oo lagu soo qabqabtay rag ajaanib ah oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish qoraalka booliska ayaa lagu sheegay in ragga gacanta hay'adaha ammaanka ku jira ay gaarayaan 2 ruux una kala dhashay dalalka Zuuriya iyo Wiliba Marooko kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xasan ibnu Maxamed ibnu Xuseen iyo Wiliba Maxamed ibnu Maxamed Axmed laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa tilmaamay inay heleen xogta raggani ka hor inta aan la soo qaban oo si taakataaka ah ay ula socdeen ciidamada sida lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta booliiska ee dowlad goboleedkaasi waxaa la xiray 2 ruux ee ajanabiga ah ee Daacish ka tirsan iyadoo lagu wado in la soo taago maxkamadda milatariga dowlad goboleedkaasi si loogu qaado xukunka ku xusan kiiska lagu soo eedeeyey sida ay hadalku u dhigeen saraakiisha booliiska
ee maamulka Puntland ciidamada sirdoonka Puntland oo kaashanaya booliska iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ayaa muddooyinkii dambe qabyo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku soo qabteen dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo waliba ururka Daesh رئيس الوزراء دالكا إثيوبيا أبي أحمد يقيمي وحقبتك مامولك كوميل جاركا إديغانكا تيكريغا عبد الحكيم رجالة يانو إيغي رئيس الوزراء جمهورية الديمقراطية فدرالكي إثيوبيا دكتور أبي أحمد يقيمي وحقبتك مامولك كوميل جاركا إديغانكا سيتيكري رئيس الوزراء دكتور أبي أحمد أو كل اللقاتي مامولك كوميل جاركا إديغانكا تيكريغا يقيمي وحقبتك هي إسبدالدة لغسميي تن إي بلوغي مركي لعاساسي مامولكا سي كوميل جاركا إديغانكا تيكري كدب مركي وضع هذا اللنا بديد لغو صوت باليه علادي سوكي مدد دير كتاك نيد مامولك وهقواميوه رزوزار دكتر أبي أحمد إيا مركاسي ديغان كاسي تيكريغا كولان كان أيانا كوكو تماه ديبو ديسكا إيا داقنجلينتا نبادة سيدا لغو شاقي واركا صباحي حفيسك رزوزارها جمهوريه دا ديمقراطية فدرالكي توبيا كولان كان أيانا لشاقي إن لغاقا وضاها لدونوه كاوياشو هرمرناد إيا سوكبا شادا ديغان كاسي تيكريغو وكا سوكبان أيوه علاد دي مدادة دير كتاق نيد بربركي إيا وحيابيه كسو غاري دقالكا إيا سيدو كلي سيدي نبت قليدا لوغو أدكين لها ديغان كاسي maamulka kumeel gaadka ah ee deegaanka Tigreega ayaa u xogwaramay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyagoo dhinacyo far badan ka eegaya tan iyo markii la aasaasay maamulkoodaasi isbeddelada ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Tigreey أبي أحمد رئيس الوزراء جمهورية الديمقراطية فدرالك إثيوبيا أي دين عيسى وقام حد علي يكون بوغاديي كالين تلحاد كليه إيكا قاتين هسو جدا نبت قليدة إيا أدكين تا أمنية مامولك ديغان كتغري إيا سيدو كلي سو كبشادة إيكو سميين شعبك إيا مركاسي بلشادة كنولو ديغان كاسي تغري ويران أفروح يا كلن تيرب شدك دعي قبلك وقوي دالكاسي هنديا كدب مركي مامولك قبلكاسي وبربريي مسجد قيب كمداد ديوغا قبلكاسي أي كعبدان إلى هودا وركن وحينا صدري منى حسين ugyaran afar qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay gobolka Waqooyi ee Hindiya kadib markii maamulku uu burburiyay masjid iyagoo ku eedeeyay in si sharci darro ah loo dhisay rabshadahan ayaa ka dhacay magaalada Halwaani ee Uttarakhand intii ay socdeen waxa booliisku ay sheegeen inuu ahaa olole ka dhan ah xadgudubka maamulka ayaa sheegay in la bilaabay ololaha lagu nadiifinayo dhismayaasha sharci darrada ah oo ay ku jiraan masjidka iyo madrasad ku dhow balse muslimiinta ku tukata masjidka ayaa sheegay حق در أهلو بيكسدي بقلال ديبت بحيالاه يعيدا مبوليسا هيا كو داوا عمي اسكهر إماتكا موقالا لصوبان ديگايا يا موچينا يا دادگدودسن او قوبي يا قواري تاقحتور نسامينا يا يا بوليسكا او كوريدا يا سنتا دادكا كا إلميسيسا بندو ايا لغو سوروغي قبالكا يا ناسو ساري امارتو غشا سيحالة دالو حكاميو داعدادان ايا ناكا داعدي ديگان كابان هلبور اي هلواني اي وقويغا هنديا هذا يوم عطسانتا هاي مونا حسين قطب كاسي ايا اوغو دنبيي واركينا في نمو انتينو كوكول مدونا واركن وارك حيقا عانيقا ايا صاحيبا ديقلا قيبقاتا انتينو كوكول مدونا وحنين انكيقتك ياسي داسيو نبت قليو